qaar kamid ah gudida kaambeenka xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag ayaa kormeer wacyigelin ah ku soo maray deegaanada galbeedka gobolka Sanaag ee hoostaga degmada Gudmabiye ee gobolkaasi waxana dhamaan deegaanadaasi ay waftigan kala kulmeen taageero ballaran iyo cududa dadka deegaankaasi u hayaan xisbiga wadan waxana hadaladii soo dhawaynta ah ee waftidaasi lagu qaabilay kamid aha Gudmabiye degmada Gudmabiye ee ka tirsan 13 goobood ay taageersan yihiin xisbiga wadan halkan waa degmada Gudmabiye waa cudud tayra 13 tuulo oo galbeed iyo barkayga waxa ay odayaashu waa way caawa gudbiga cas sanayo boorame iyo gabiley beeyaduna imi ka xulan tahay xisbiga kulmiyaana xiray cud buuro kooto ku siiyay shalay halkan ay ka ololeeyneysay calamana way la soo guureeyeen iyago beedi ay xulan u ololeeynaya beeyasina waa mid siyaasad ku xulan waxaanu kulmiyo ku bedelayno reel ila dugbax way dulmayeen run buu ii sheegaya been ma sheegayo wuxuu inoogu ballan qaaday ilaa iyo xiis ilaa iyo ceergaabo inuu laami inoogu xiro waddada la soo mara laami ka dhigo kuu soo baxo oo wax idinku qabto waddani marka fartiina maugu ridaysaan farta maugu ridaysaan afka urug dhalinyarada ila digbax ee waddani magacaygana dhaco Cabdisaciid Maxamed anagu waxaana ururka waddani ka socota xisbiga waddani saaxiib baa marka uu soo dhaweeyayna marka labaad oo aragtay magaalada soo wagtay waxa dadka ka tuban ee aragtay waxay u codan jireen oo ahaa xisbiga kulmiye oo ahaa daacad maanta kulmiye waxa saa u galay magaalada laga guuri dadkan joogi jiray ma joogi jiray laba sanduuq leh maanta laba sanduuq leh leed dadkii uu ka guuray waxana sidee looga guuri waxa noqotay artala iskuul ma leh ceelka soo eega biyaan baad tarnaysa waxa isugu kaay keenanta aragtay roobka marka hore waxa urdaacad u lahaa xisbiga wadani waxa dadka u qabanaysaa waxa shaaya caafimaadka waxa iyaguna dhankooda ka mahadceliyay soo dhaweynta mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii kormeerkaasi ku marayay deegaanadaasi iyagoo sidoo kalena dadka deegaankaasi u soo bandhigay waxqabadka xisbigoodu la diyaarka yahay wadaniga dhabta wuxuu yidhi buuggiisa waxa ku qoran oo haldhig halkudhig u ah gobolka Sanaag gobollada bariga way ka dambeeyaan gobollada galbeedka galbeed uu dhismay dowladda badda galbeed hadda dooranada galbeed unbaa sii dhismaya inaga dib waxay noo riday galbeed maanta buuggan waxa ku qoran gobolka Sanaag baa lambarkow ka labada sane hore dowladdu waxaan ii sheegteen inaanay halkani lahayn goob caafimaad insha allah waxaanu ka dhisi doonaa goob caafimaad waxaanay lahayn baa tiraadeen iskuul waxaanu ka dhisi doonaa haddii la yaado iskuul ka yaaca sixir baran weeye dekaduhu iibiyaa dhulkuu iibiyaa daariibuu iibsaday ka yaaca ka yaaca meeshee degmadan Gudmo oo magaca weyn leh oo dhaqaalaheeda iyo wax soo saarkeeda iyo khayraadkeedu aad u baaxad weyn yahay laguma faa'iidaysan sidii rabeyntii degmada loo magacaabay taasoo waa nasiib darro Cabdiraxmaan Axmed Elsari Star TV wararka gobolka Sanaag.